صحيسينا سيئتا دانينا سيئتا دانينا يبا وحن وشيقيا إن دوان وحا مامولك خاتمو إيو مامولك سومالي لان وذا حضل إيه مدبدا السعودي مر لحاج مثل مرشان عدو قلي هرقيسة قوانا كسوا بحي إلا شن قضب أو قوانا با كسوا بحي قوانا داس دادكا آدي آد سودويين آدي آد دو سودويين قوانا داس أو badidoodu wixii dadku sugayay ku saleysan oo muddishana shirarkii hore oo dhan aan ka soo bixin wax badan baa la isweydiinayay war hadallada tan guud marka ah aan siyaasada wax siyaasada iyo wax nuxura iyo wax masiirtoon ku jirin goormaa laga gudbayaa arintaa waa laga gudbay ilaa xad qodobadii masiirka ahaa ee dadku ka hadlayay qaar ka mid ah ayaa loo gundadegay waxyaabaha lagu heshiiyay waxa ka mid ah in constitutionka Somaliland maxayto la furo oo dib loo eego oo waxyaabaha ee ka dhiman loo baahan yahay la saxo oo lagu daro waxyaabaha ku siyaadada ee aan loo baahnayn ee si kastaba siyaadaha ugu ahaadeen oo ama ha ahaadeen wax dhibaato iyo colaad iyo turxaan iyo xanuun umadan walaalaha dhexdooda keenaya laga saa ama siyaabo kale ta aan ugu qalmin inuu dastuurku ku sii jiraan in haddii alba idinkeeda la yahay laga reebo su-aal baa laygu weydiiyey dhowrtoor laygu yidhi dastuurkii khaatumo isaga maxaa loo furi waayey miyay laba maamul ahayn waa run waa su-aal meesha ku jirta hase yeeshee markaan runta dastuurka labada maamul ee wada hadlayay dastuurka Somaliland baa laga cawday dastuurka khaatumo Somaliland kama ayaan cabanin tusaale ahaan haddaan idiin sheego yani sida ayaan uga cabanin dastuurka Somaliland waxaa ku qoran xadka Somaliland waa iyo cada ilaa labiyo cado dastuurka khaatumo saa uguma qorna dastuurka khaatumo waxaa ku qoran xadka khaatumo waxa weeye iyo cada ilaa iyo libida gaatama marka kama ayaan caban iyagu ma ayaan oranin maxay ahayto dastuurkiina waxaan tabanayno ama waxaan tusanaynaa ku jira hanalo bedelo hanalo furo khaatuma ayaa ka cabatay oo tidhi dalkay maamulka iyagii iyo dalkayagi iyo dadkayagi ilaa xadka iyo de waxyaaba kaloo tiro badan sidaa daraaddeed baa la go'aansaday in labada in dastuurka Somaliland la furo waxa sida loo waxa lagu qoray waxa laga wada hadlayo iyo qodobadaas weli waa wax dhiman oo aan maantan halkan maalikan maanta aan laga qeexi karin laga caddayn karin hase yeeshee dee soconaya ma aha wax muddo gaaban dadka sibaad moodaa inuu degdegsan yahay oo maalin kasta nafta lagu keenayo maynaan soo gebagabaynay waxa kan waa ummad masiirkeed weeye ama ha ahaato Somaliland ha ahaato ama khaatimo ha ahaato waa ummad masiirkeed ummad masiirkeedna wax yar iyo wax ciyaar ciyaara iyo wax maaragtay faraguudkood ugu dhammayn karayo maaha haddaan idiin sheegayaa muddo hadda soo socotay muddo kalena waa sii soconaysaa waqti bay qaadanaysaa maaha arrin sahlan maaha waa dad ishor fadhiya oo doodaya oo murmay maaha wax la isisiinayo oo hadyada marka iyada ah dee qofkii aan patient iyo dulqaad iyo sabir u lahayno anigu ma aqaani waxaan kugula taliyo oo aan kuu sheego laakiin inta kaleeto dee waxaa waajib ku ah in loo dhabradaybo oo resilient la noqdo waa gartay la socod waxa ku sugan xubno wasiirro iyo xildhibaano khaatumada qaarna waxaa la leeyahay deegaanada qaar biyaadeen halkan wacyigelin bay ka hayaan maxamed nooga sheegi kartaa arrimaha halka uu joogaan waa run weeye maamulka khaatumo madax ka mid a baa hadda ku sugan waana arrin la isla ogaa oo laysla qaatay waxyaabaha ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa si aan lagu heshiiy waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa si aan dadku ama khalad u fahmin ama qodobadan iyo kuwo kaleto oo tiro badanba sharaxaad badan bay u baahan yihiin dadka in la wacyigeliyo u baahan yihiin dadka waxaa jira meelo badan iyo goobo badan oo dadka warxumatashiil siyaabo kala gedisan wax ugu sheegayo ama ugu dhaadhicinayo marka wixii dee ninka isha faylka fadhiyey iyo ninka maxay ahayto banaanka ka joogayna laysa khabaru kalmucayin marka dadkii goobjoogayaasha ahaa ee qaarkood madasha fadhiyeen ayaa ka mid a dadka hadda jooga ee maraya gobolka jooga wax kalena looma joogo waxa weeye dadka in la wariyo wacyigeliyo wixii tale iyo tusaale aan dee meel laysuguma wada iman karo lama odhan karo dadka khaatuma oo dhani
كم يدري قدين تضبط إني وإذا حاجود كميس كفريا المعقول معها مركا إني دت كنا إن وحي لكن ده وحي تلا يو تسالة يو هدي الجوابين يدي رجلي يقرب يستعجدي ولو ده بهاي هاي مركا دت كنا إني كسو لسه حاجودان وأسو حب ورحمان وحي تلا يو تسالة يعني كسو قاعدان ده وحي أبها سا كم ده وحي أبها أي من قبل كل شو كان عم تدقان قوم عليها هو قرطي تاني تركضوا حد عكرتا إن ما ممكن قبل كا وأرنتا كعروضي قدومية حال شريط لا دقتو إلى رمها وحبل لما سمين كراء وكله لما صع صعان كرو ماشي النجا كحكمنا أرنتا سب المحات خلاه قدومية وسود وين يا فكر كذي تلاتي سواء وأنا فهم وهي قدومية هو مامل بكتير سيء هاي مامل كاس سومالي ناد مامل كاس أنا فهم تي قبل كتير حكومة وقتلية لكن هدايا يسجى يو دولتي أي نحري ساس السمينين وبوني وبوني لكن أرنت تاني وأرن خاتمة يو مامل ما تحت السراء سومالي لان إسلوبيهن إن دتك لو وعي جليو أو حلاش يا بو سلوه رأو مد مديسن أو سكدوبن تاس أنا لبده نعرف خيرك وجرا إن الحلو ومد هشيسة أو وده حاجات وكده بيهاي أو سلطة شان قاعدة حيث مد كتير تانا أنت بدو وأنت وعي شركة برعية كغر قرية مر اسمها ده هدي جديدين بقى شركة برع ده هرت وحاب بلانسن اسمها ده وما بر وحاب بلانسن ولا بدو معمول خاتمة يا وحاب ده معمول سمالن بقى وده معمول يا معمول ده أنا أنت أيضا شان قوين تونا een hadii loo baahdo shir dhaqan runtii hadda anigu uma haysto waxaan u haystaa inuu yahay shir siyaasadeed waxa laga wada hadlayo een laakiin waxa ka dambayn doona shir weyn een qaran oo ummada oo dhan isugu iman doonto madax iyo majaba isugu iman doonto marka hadii aan salaadiinta Soomaaliland ka qayb galeynin deemaha wax waajib ah khasab deen salaadiinta khaatumana inay ka qayb galaan de wax badan oo kalif aya ama keenaya ma jiraan ان dad badan baa horta ka qeylinaya shirarkan burca iyo khaatumada Soomaaliland oo ka mid yihiin ee xubna khaatuma ka tirsanaayo madaxweyne xugeen ka mid yahay kuwa kala badan ay ka mid yihiin arinta kala qaybsanaan bi keentay marka wax dhubahaanta u mideysan yahay ma lalatay kara burca een de horta meel wax ka jiraan oo xarakaad iyo wax ka socodaan ba de khilaaf iyo muran iyo keeni kara admiyana waxba ka jirin oo la iska farfadhiyo la iska hurdo oo hadii la baa ama la iska qeyelayo de meelahaas oo kale ma ba muran iyo een dooditoona kama iman karto fikirkii talada waa lagu kala gidsan yahay madaxweynaha ku xigeenka ugu ogaa maalintii la bilaabay een khaatumo ay la bilowday wada hadalka Soomaaliland la bilowday way ugu ogaa een kamana soo horjeedina ma diidanayn een hadda qudhadeedana anigu u dhawayd ma aanan ismaqal laakiin sida aan fitareensanahay waxa weeye waxa uu diiday waxyaabo un badan bay u badan tahay tigni kala seen isaan u maqalshay ama aan fahansanahay waxyaabo tigni kala u diiday isaga iyo madax kale oo een ma magac iyo sumcad kule deegaanka SSC khaatumana wax badan ka ahaan jiray ama wax weyn ka ahaan jiray een waxa ugu maqalaa waxa ay diidayeen waa waxyaabo farsamo ah technicality-ga wax loo qabanayo ayay diidayeen waxaasina mar hadii wixii muhiimad ah nuxur ka ahayd ee wada hadalada Soomaaliland aan isku khilaafsaneyn oo la diidaneen waxaasina waa wixii technical ah qaladaadna wuu ka dhici karaa waana la sixi karaa waana la sixi karaa mustaqbalka deegaanada Sool sanaga ayay xagee ku dambeyn doonaan mar hadii ismada dhinac fadhiyaan een qaatumo oo Cali Khalif oo gaam dhinaca fadhiyaan qof joogta ay kala qaybsan yihiin mustaqbalka maxaa la filayaa war anigu horta sida aad hadalka u dhageysay aad u baahineysa oo ballaarinayso anigu ma hayo warkaas waynu ku inaga labadeena isor fadhina ee wada hadlayna ba fikirka ku kala disay anigu waxaan aaminsanahay oo haya in dulbahante iyo qaatumo dadkeedu aad iyo aad u taageersan yahay oo raali ka yahay hawsha iyo shaqada maamulku hayo khaasatan sidii maalmihii dambeeyay ee arrimaha loo gundadigay ee go'aanada masiiriga iyo wax la mid ah ay soo baxeen een lamana yaabani oo madiidani hadii haba yaraatee dad arrinta iyada fikir ahaan ka